مسؤولين تصدح لحزب قرن سومالي لانا ورباهين تقول هذا لها الكن وعقصر جمع تحتوية جمهورية سومالي لانا يا تاجري قان كأي معنى تشلاي هاي سو سارين كوميشة كدور شوين كقرن كسومالي لانا يعي كشجعين إن طور شدا يسكت كان يقول يا شو وكل ده يدعان كسومالي لانا لقبن طورا كوبي صدنا كبيش شناد سنة كان إنه كوجود شرنا وحنا يفرين ودرين قلها جورتي سومالي لان ما أنت وحشر السجوي مي صدح لحزب قرن مدحوينها جمهورية سومالي لان يم مدحوينها كحيقينكا وحكوه الرئيسي كلنا وضع ياشين مدحوينها يكوميشن كدورة شوينكا سيد اللوغي هاي وحينو كوچرني او يما كاينوس عف شرانتاي ديوان قلنتي عد بحيا ياشا او كوميشن كدورة شوينكو هاقايي حكومة دونو كقايب كشي احساب تقرن كناي كقايب كلان waxaynu harsanaa marka xilligii la mudaynayay doorashadii labada gole golaha deegaanka iyo golaha wakiilada sida aynu ka wada warhayno ee u qeexayo xeerka doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa doorashada xeerkeeda iyo mudaynteeda haday diiwaangelinta tahay haday doorashada tahay ba hagaaya komishanka doorashooyinka Komishanka doorashooyinka waxay soo jeediyeen tala soo jeedintii iyagu waxay xaq u lahaayeen goorta ay isleeyihiin waa ay dhacaysaa doorashada waxay ku soo mudeyeen bisha May 2023 inay dhacdo doorashadii labada gole xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha haday arrinta laga tashaday waxay xisbiyada qaranku isla raaceen isla waafaqeen inay taageeraan simidaysan inay u taageeraan doorashada tala soo jeedinta ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinku waxa kale oo ay soo jeedinayaan iyaga oo midaysan si qaran ahaan aynu midaysano dib u dhac dambana aanu inagu dhicin bacdama ay guurtigu muddadeeda hore u kordhisay in iyaga xisbiyada iyo xukuumadduba ay si wada jir ah maca guurtiga ay ka wada hawlgalaan si laysu waafajiyo muddadii hore guurtidu ay magacowday tilmaantay iyo muddada imika ay komishanku soo jeediyeen si ay doorashadeennu ugu dhacdo arrin aynu ka wada midaysannahay waxaanu goosannay annagu saddexdii xisbiya inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalinta qabatay komishanku qabtay 2023 May annu bogaadinno hawsha waxa kaloo nu go'aansannay inaanu guurtina ka codsanno iyagoo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamka isha inagu haya waxaanu go'aansannay guurtidan inaanu ka dalbanno oonu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalinta komishanku qabtay oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka hawlgalaan dood dheer iyo waxaas la fagurnay sidii aynu 2023 May haddii la yidhaahdo inagoo gacmaha isaysanna shacabi iyo xisbi iyo komishanba aynu runtii doorashadaas inagu qabsoomi lahayd waxa kaleen ognahay dalkan labadii sano ugu dambeysay khilaafka inaga taagnaa doorashada oo xanaf badan iyo runtii demurg badan runtii ka taagneyd oo u dhaxaysay xisbiyada halkan maanta aynu soo gaarnayna waa meeshii ugu dambeysay ee runtii muxuu ahaaye ay maanta ay ku suurtagel lahayd inay doorashadaas qabsoonto marka inako dhinac iyadoo dhinac badan laga eegay iyadoo laga eegay maanta xaaladda dal ku jiro iyadoo laga eegay xaaladda gees ku jirto inay maanta Soomaaliland iyadoo isku tashato oo doorashadii laba doorasho isku sidkan haddii la yiraahdo ay qabsoon ay muxuu ahaaye ay inoo qorsheysan tahay in koosada ka mid dhacdo runtii dewa wax guul weyn oo shacabka reer Soomaaliland runtii maanta wax lagu farxaa marka anaku xisbi ahaan komishanka waa bogaadinayna hawsha ay qaran ka soo baxeen iyo shaqadoodii oo ogman inay maanta deedka cayimaan iyaguna ku bogaadinayna shacabka reer Soomaaliland waa bogaadinayna sida fiicneed ay diiwaangelinta ku qayb qaateen xisbiyada laftigooda wada shaqeyn guud iyo runtii khilaafka oo meesha ka baxay oo wada jirka iyagoo ku shaqeynaya iyaguna runtii iyaguna way ku mahadsan yihiin xariirka Star Television ka Star Hargeysa